yourself out. wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed muuse diriye ayaa maanta magaalada caasimadda hargeysa ugu soo gabagabeeyey 24 askari oo ka mid noqon doona ciidanka dandamiska Soomaaliland kuwaas oo dhammaystay tababarka aasaasiga iyo hoggaaminta munaasabadda xafladdani oo ka dhacday xarunta guud ee ciidanka dandamiska uu ku leeyahay magaalada hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha guud ee ciidanka dandamiska Soomaaliland axmed maxamed xasan sawaaxili maayirka caasimadda hargeysa maayirka gobolka Gabiilay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka mas'uuliyiin iyo sidoo kale ciidanka iyagu halkani loogu sameeyay maanta sabootinta qalin jabinta odaasi munaasabadani oo hayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa barbilow waxa halkaas ka hadlay tafaasiilna ka bixiyay ciidankani maanta qalin jabinaya taliyaha guud ee ciidanka dandamiska Soomaaliland axmed maxamed xasan sawaaxili waxaanu ka sheekeeyay maraaxilkii kala duwan ciidanka dandamisku soo maray isagoo taliyaha tilmaamay in heeganka ay ciidanka dandamisku hadhiya habeen ugu jiraan gurmadka iyo samati bixinta ay u sameynayaan bulshadooda ay tahay mid ay ku aamanan yihiin ciidanka dandamisku xafladan maanta aynu joogno waa laba xaflado isku jira xaflad koox ka socota Hargeysa oo 9 qof iyo Gabiile 14 iyo Boorame 14 waxaa loo soo xiray maanta tababarkii aasaasiga basic firefighting la wareejiray oo 9 bilood socday waxayna jooga maanta waxa xiri doona shan ka tirsan burco oo iyaguna aan u sameeyay waxa la capacity building ama leadership hoggaaminta oo iyaguna 6 bilood halkan joogay marka kooxo dhami markeena ka tababarka ku dhameyno haddana dib baan u soo celinaa oo nu barnaa maxaa la dhahdaa cilmigooda sare ugu qaadnaa marka 24 baa maanta qalin jabinaya oo sii sagooti doona marka waxaan ku bilownay 2014kii 30 ciidan ku bilownay maanta waxaanu marinaa 380 ayaanu marinaa gobollada iyo Hargeysa marka la isku daro xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo mas'uuliye kale oo halkaasi ka hadlay waxayna dhankooda bogaadiyeen 24-kan askari ee maanta halkani ku qalin jabinaya annagu ka golo ahaan waxa nagaga beegan waxa weeyaan waa xeerkii ciidanka dabdamiska qaranka annaga gacanta ku hayna golahana insha Allah waxaan idinku bishaareynaynaa gudoomiye taliye iyagaasimiba inaanu kalfadhigan imika soo socda marka la soo galo insha Allah bismillaahi kariim aanu xeerkii idin heer qaran aanu xeerkii idin bilaabi doono oo goluhu idin soo saari doono maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Sooteelko iyo maayirka gobolka Gabiilay Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo iyana madashaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay doorka aan la hilmaami karin ee ciidanka dandamiska Soomaaliland ay ka qaataan horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan isugu nimaadno qalin jabintiina aanu ka qayb qaadano shayga marka la koowaad ee laga shaqeynayo shayga emergency-ga la yiraah waxa degdeg ah dabka qoromahay inta hawlado kale qabtaana aad buu badan yihiin waxa weey waa shaqada oo u baahan ilaalin waxa sustainability la yiraah waa waajib saaran golayaasha deegaanka oo xeerka gobolada iyo degmooyinka ee aynu ku shaqeynaa ama golayaasha deegaanku ku shaqeeyaan uu ku waajibinayaa dawladaha hoose iyo golayaasha deegaanka in degmo kasta ay yeelato dabdamis ugu dambeyntii madashaasi waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed muuse diriye waxaanu tababarkaasi u soo xidhay 24-ka askari ee ka mid noqday ciidanka dandamiska Soomaaliland kuwaasi oo dhammaystay tababarka aasaasiga iyo hoggaaminta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin hor imaado oo maanta aan idin soo xidho tababarka muddada 9 bilood aad halkan ku qaadanayseen waa idin mahadnaqaynaa waxaanu idin leenahay wixii aad u barateen ee idinku tababaray dadkiina ugu adeega ummaddiina ugu shaqeeya ha seexanina ee ha laydinku seexdo sababtoo weli dabkeenu muu fadhiisa
وخالد يوسف حسن فانتاستيك تلفيشك عالمي قسمالي كيبل هرقيسة.